shacabki Soomaaliland ama bulshada reer Soomaaliland ee gudaha dibadba laba qof bay lahaayeen oo dadka samafalayaasha dadka jilicsan taageera oo hiil u ahaa garab u ahaa labadaasi mid uu xijaabtay Allah uu naxariisto aad Xaaji Maxamuud Xiire aadan siiro kii labaad maanta wuxuu ku jiraa xabsi buu ku jiraa in kii inoo soo haray ee noloshiisa xabsi uu ku jiro ceeb bay qaran ku tahay foolxum ay qaran ku tahay in 300 qof ka badan la cafiyo isna weli lagu sii hayo cadaawad gooni iyo cordoon loo hayo ayaa muuqata sidan ka warqabno wasiirka diinta iyo qaafta oo ay deegaan ahaan matalaan uu ka gaabiyey maan oran karnaa weliba aad mooday inuu xilka ku helay xadhig cordoon wasiirka diinta iyo qaafta marka waxaan ugu baaqaynaa dad walba oo xabsi ku haynta kasii shaqaynaya ama deegaankiisa ha ahaadaan ama deegaano kale ha ahaadaan taariikhda qori cordoon uu soo bixi doonaa maalmo yarba soo la xidhnaadaa nolosha laguma waaro isna dadku u shaqayn doonaa cadaawad iyo calool xumana cordoon kuma naqaano laakiin maalintu dhinto ayay dadku ammaani doonaan maantu ammaan iyo hiil u baahay xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani Yunis Axmed Yunis oo warfidyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in xabsiga uu weli ku jiro samafale saxafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Cordoon oo muddooyinkii u dambeeyayba ku xidhnaa jeelasha magaalada Hargeysa sidoo kale xogaya Yunis waxa uu sheegay in dadka raallida ka ah in samafale Cordoon uu xabsiga ku jiro uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta ee Soomaaliland Cabdirasaaq Cali Albani maanta waxaad jeclaasiinan laba kelmadood oo kooban ka yidhaahdo xadhiggii ama xukunkii ama xabsi ku haynta samafale saxafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Cordoon oo muddo dheer xabsiga ku jiray sidan ka warqabno shacabki Soomaaliland ama bulshada reer Soomaaliland gudaha dibadba laba qof bay lahaayeen oo dadka samafalayaasha dadka jilicsan taageera oo hiil u ahaa iyo garab u ahaa labadaasi mid uu xijaabtay Allah uu naxariisto aad Xaaji Maxamuud Xiire aadan siiro kii labaad maanta wuxuu ku jiraa xabsi buu ku jiraa in kii inoo soo haray ee noloshiisa xabsi uu ku jiro ceeb bay qaran ku tahay foolxum ay qaran ku tahay dawladda ceeb ku tahay dadka reer Soomaaliland shacabigaaba ceeb ku tahay Cabdimaalik waa nin samafale ah dadka jilicsan taageera oo aan dawladdu taageerin oo state-ku waxba u qaban ayuu guryahooda iyo baradooda iyo baydadkooda ka shaqayn jiray dad waalwaalan oo xanuunsanaya ayuu caawiyey wuxuu caawiyey hooyooyin jilicsan dad agoonaa buu gacanta ku hayay uu foundation-kiisaasi taageeri jiray marka aynu xabsiga ku hayno wax mantaq u gala maaha foolxumo weeyaan in 300 qof ka badan la cafiyo isna weli lagu sii hayo cadaawad gooni iyo cordoon loo hayo ayaa muuqata garan mayno qarankan cadaawad uu ka galay garan mayno dhibta uu qarankan ka galay waa nin saxafiya waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliland inay xorriyadiisu soo celiso xabsi ku haynta cordoon waxaan u aragnaa foolxumo waxaan u aragnaa jariimo laga gelayo dadkan jilicsan ee abaaruhu ku halakeeyeen ee sixir baru ku halakeeyey ee masiibooyinka badan ee la daalaa dhacaya nolosha ayuu qayb ka badbaadin jiray marka 1,000 iyo 2,000 iyo 3,000 iyo malaayiin ayuu foundation-kiisu gacanta ku hayo oon dowladda Soomaaliland qabin karaynba marka waxaan ku baaqaynaa madaxweynaha inaad xorriyadiisu soo celiso oo ninka xorriyadiisu loo soo celiyo sidan ka warqabno wasiirka diinta iyo qaafta oo ay deegaan ahaan matalaan uu ka gaabiyey maan oran karnaa weliba aad mooday inuu xilka ku helay xadhig cordoon wasiirka diinta iyo qaafta marka waxaan ugu baaqaynaa dad walba oo xabsi ku haynta kasii shaqaynaya ama deegaankiisa ha ahaadaan ama deegaano kale ha ahaadaan taariikhda qori cordoon uu soo bixi doonaa maalmo yarba soo la xidhnaadaa nolosha laguma waaro isna dadku u shaqayn doonaa cadaawad iyo calool xumana cordoon kuma naqaano oo ninaan saaxiibno naqaano sharaf badan laakiin maantu dhinto ayay dadku ammaani doonaan maantu ammaan iyo hiil u baahay cordoon xorriyadiisa hal waa maalsantiin Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa.